Akademiyada daraasadka ee nabad horumarinta tacliinta sare ee Abyan ayaa sanad guuradii saddexaad ay ka soo wareegtay markii la aasaasay. Akademiyada horumarinta tacliinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Akademiyada ayaa dadka danyarta ahna u fidiisay baaritaan caafimaad. Ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay maamulaha akademiyada Dr. Cabdulqaadir Maxamed Aadan. Dhanka kale, dhalinyaradii loo sameeyey baaritaanka caafimaad ayaa u mahad celiyay akademiyada. Waxbarashada ee Abyan Academy ee fadhigeedu yahay magaalada Buuhoodle, run ahaantii maantay sanad guuradan saddexaad waxay nooga duwan tahay dhammaan sanad guurooyinkii hore. Tii koowaad iyo tii labaad waayo ta waxay leedahay weji cusub oo waxaanu diiradda ku saaraynay inaan gaar uga dhigno baalashlayaasha magaalada Buuhoodle qayb ka mid ah, kuwaasoo aan la wadaagayna hadduu ilaah iraado dhinaca caafimaadkooga talasiin ku wajahan dhinaca nolosha iyo caafimaadka iyo guud ahaan sida ay noloshooda wax uga bedeli lahayn iyo dhiirigelin loo sameeyo iyo xoogaa yaroo agabah oo ay ku shaqaystaan oo la guddoonsiin doono hadduu ilaah iraado. Intaa kasoo kow waxaynu fursad labaad siinay ardayda iyaga caafimaadka barata akademiyada oo iyaguna sameeyey maxayto baaritaano dhinaca caafimaadka oo bilaasha u sameeyey dhallinyaradan maanta xafladda gaarka looga dhigay ee baalashlayaasha. Sidoo kale waxay iyaduna daaran tahay inaan kusoo bandhigno dhammaan waxqabadkii saddexdaa sano ee akademiyada ku tallaabsatay. Kasoo qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan ee magaranaysa ayay lagu hambalyeynayay ama magaranaysa ayay lasoo bandhigayay sanad guuradii maxadka Abyan. Ardaydan magaranaysa ayay shaqadan quruxda badan qabatay, magaranaysa ayay hambalyadan aanu la wadaagaynay shaqada caafimaadna u qabanaysay dadka danyarta ah ee ka shaqaysta shaqada baalashlaha ah. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan joogno xalfadii sanad guuradii saddexaad ee maxadka Abyan, kaasoo ay magaranaysa ay lagu hambalyeynayo maamulka iyo magaranaysa ayay ardayda dhigata maxadka. Salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta xafada. Sidoo kale aad ba ugu damaadsan dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan garab taarkan waqti nikula qaato. Anigoo aan runtii aanan ugu soo talagelin halkan inaan imaado, laakiin si wanaag waa ila kulantay inaan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti nikula qaato. Waxaan lagu sameeyey baaritaan bilaasha ee soo arkaa maxkamad aad iyo aad buu mahadsan yahay baaritaan bilaasha ee lagu sameeyey maxkamad uu mahadsan yahay oo maad celinayna anagoo marka hore baarashla ayuu bilaasha lagu baarashay. Maanta waa arkay baaritaan bilaasha lagu sameeyey baarashlayaasha Buuhoodle ka mid tahay. Dambeynta waxaa hadalka soo xidhay Dr. Maxamed Cabdullaahi Caafiyo oo ka mid ah macalimiinta Abyan, halkaana ku guddoonsiiyey baalashayaashii qalab ay ku shaqaystaan. Iid Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.